agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee bulshadu ka faa'iidaysato kuwaasi oo si bilaa shuruuda cisbitaalka guud u bixiyo. Doktor Askar waxa uu ka warramay meertada howleed iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira cisbitaalka Hargeysa, isagoo hoosta ka xariiqay inuu waqtigan ku jiro cisbitaalkaasi waqtiyadiisa ugu fiican. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa sidoo kale taxay qaybaha takhasusaadka ee joogtada looga helo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo waqtiyadii u dambeeyey dib u habayn iyo casriyeyn ku jiray. Waxaa jira iyadana qaliimada iyagana gaarka ah ee khaas ahaan loo qabto dumarka xaaladda degdega ku jira uurka leh, iyadana waxa weeyaan waa joogto 24 saacadood heegan baa loo yahay. Markii loo baahdana waa la fulin karaa waana la qabtaa. Waxaa jirta daaweynta guud oo cisbitaalka iyadana ka socota. Maanta waxaan oran karaa takhasuska ugu badan ayaa cisbitaalka ka jira. Waxaa ka jira takhasuska wadnaha ka jira, takhasuska la yidhaahdo neurology ayaa ka jira, waxaa ka jira maqaarka ka jira, indhaha ka jira, waxaa ka jira lafaha ka jira, waxaa jira qaliinka guud baa jira, waxaa jira kale ilkaha jira oo iyagu ilaa iyo 18 sariirood. Markii hore la bilaabay waxay ahaan jirtay 6 sariirood baa jira, cidhiidhi badanna ku jiray. Waxaa jira qaybta bukaan socodka oo iyadana maanta takhasusyada oo dhammi ay fadhiyaan oo haddii aad martaan indhihiina aad ku arki kartaan oo intaasoo maaratay takhasusoo kala jaadi ay maanta ay fadhiyaan oo adeega la fuliyo. Waxaa lagu daray dhismayaasha kale ee maaratay adeega lagu sameeyo baadhista masalan qaybta maaratay CT scanku inoo yaallo shaybaarka waa la dayactiray, qaybta neonatalka waa qayb cusub, ilkuhu laftooda way cusub yihiin, waadhka caruurta oo jajabnaa waa la hagaajiyey. Waxay la tahay adeegaas oo dhammi iyo dhismayaasha oo dhammi waxa weeyaan waa waxyaabaha tayada cusbitaalka kor u qaaday. Waxaa ka mid a dhismaha albaabka imiga ku yaalla oo xaggan galbeedka ku yaalla oo ah qaybta xaaladda degdega ah ama emergency-ga ah, qaybtaasi oo dhismo weyna oo ay ku deeqday xukuumadda, ku deeqday ummaddeeda, ugu deeqday waxa weeyaan dhismahaasi wuxuu qaadi doonaa ilaa 30 sariirood, wuxuu yeelan doonaa hool weyn oo dadka lagu qaabilo oo imika ciriiriga qaybta emergency-ga ay ku jirto runtii lagaga bixi doono dhaamuujinta oo ah dadka ay soo gaadhaan dhibaatadu ama dadka ay wax kala gaadhaan sidii loogu qiimeyn lahaa waxaa loogu yimaa. Dhaamuujintu waxa weeyaan waa wax ka mid a sharcigeena iyo xeerkeena oo ku jira oo qof kasta oo dhaawac soo gaadha uu xaq u leeyahay inuu helo dhaamuujin. Dhaamuujintaasi cusbitaalka ma bixiyo, ta u horreeya waxaa bixiya saldhigga. Qolalka meydka waa la kordhiyey oo muddadii u dambeeyey dad samafala ayaa noo dhisay ilaa 2 qolo kale oo cusub ayaa lagu daray oo markaa iyaguna dadka meydka lagu maydho. Adeeggaasi waa adeeg qofka u bilaasha. Geesta kalena isduwaha caafimaadka gobolka Maroodi Jeex mudane Cabdi Xuseen Caalin Cabdidheere ayaa degmooyinka gobolka Maroodi Jeex u kala diray kooxo caafimaad oo ku gaashaaman qalab iyo dawooyin, waxaana arrintani ay qayb ka tahay howlgallada caafimaad ee wasaaradda caafimaadku ay ka wado guud ahaan dalka, kuwaasi oo intooda badan loogu gurmanayo dadka ay ku habsadeen abaaraha dalka. Agteeda ah oo la yidhaaho Mbalimataan ayaan ku horeynaynaa, halkaasaanu ka duulaynaa shaqaalihii 15 kormeer baanu ku tagnay. Deedu markaanu soo indhaindhaynay meelihii ugu muhiimsanaa aynu soo aragnay ayaanu iminka ku soconnaa oo haddii la yidhaahaanu tegi doonaa.